أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوب تهي مع السند كسود واد ورك حبينما أعلن سيدة ميديا وحبينما يسنين سوغل إيسو خطبة حساسية إنا سوصعد فضلاً نلاتشوك حوق حساسية كوحد الدلاياشة أهنباد إينال أيه قامين أيان فهد ياسين حاج الداهر إيردوهاني محمد عبد الله فرماجو أيامان تقبي أهان بوديدي إنو قرون كاك الدولو قدومي كوحيقين كوباد إي بارلمان كفيدرال كصوماليا مستر مودي هوري أيان أشيغن كوحداني تقر قبياشة أهي خوف كستا إن أي كشاقيسان أيان كدبنا أي البابدة كسوحيران أيان رق بلان أو آن أهي يكود عدي إسلام مركاسين مال مهان أدن بي يدد بلان أو آن أهي أيا كراس دودي لغا بوبي إسلام مركاسين في الله صوماليا كدن أي ستاي وحانا أغدن بي يدا وعاسي قدومي كوحيغين كي كوباد إي بارلوانك مستر مودي أولو حسوستا إنو تدوات دقيقة كوردي رئيس الوزاري هوري صوماليا حسن علي خيري اسلام مركاسينا واننن كاسيدا قاس كاي اهين تاسي اسو الليفي وحانا اوسكو سو دبر ريدي قرشيه تضوال الدقيقة لغو ريدي حسا اها تيدوهان فرماجو فهد ياسينا اسكو بيليهين ايو قدومي هوري بارلوانك صوماليا ايا قبي اهان با اهين تاسي كوادا شقيي حسا اها تي وادبانيه اوغو دنبيي اي فيلا صوماليا الباب كاسو حيرتي وا اونا حدلي ماان تماركي لغا عليي دياردا قدومي كوحيجين كوباد اي قولها شعبك عبدولي شيخ ابراهيم مودي او ماان تا غورسي هو الرئيسي لغا هوري استاجي ان او كدولا مغالة دا مقدشا عاسمة دا صوماليا ايا كحدلي قابكي لو استاجيي عبدولي مودي ايا شيغي ان ما ملكا كوفر قلبيد او كدنبيي talaabadii loogu hor istaagay in uu tago magaalada Baraawe oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi Fahad Yasin Farmaajo ayaa kaliya amray maamulka Koonfur Galbeed isla markaana waxay yiraahdeen gabi ahaanba ninkaasi oo diyaaradda raaci karin booskiisa nin kale ayaa lagu bedelaya sida la wada ogyahay hadii uu muuday ku soo guuleysto waxa uu doonayaa in uu kursigiisa baarlamaanka difaacdo oo ah ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka Soomaaliya wararka qaar ayaa sheegaya in Fahad Yasin Haaji Daahir hadii uu kursiga baarlamaanka soo qaato waxa uu doonayaa in gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu asiga noqdo isla markaana sidaasna oo baarlamaankii umada Soomaaliya ku fadhiisto muuday ayaa yiri safar ayaa ahaa maanta waxa uu socday Baraawe oo uu aadayay kursigii yaalay oo u tartama waxa diyaaradii lagu amray inaysan qaadi karin waxa lagu yiri ninkaasi lama keenin karo magaalada oo asaga ayaa la ogoleen ayaa leegu yiri ayuu yiri marka weydiiyay qoladii shirkadda diyaaradaha waxay yiraahdeen amar ayaana la soo siiyay oo qolada maamulka Koonfur Galbeed ayaa amarna siisay qolada Baraawe waxayna dhaheen hadii aad amar la'aan soo qaadaan muuday diyaaradoo idil waa soo rideyna ayuu yiri arintaasina waa arin yaab leh ayuu yiri muuday waxa uu intaasii ku sii daray in sababta uu weyn ee looga hor istaagay in uu tago magaalada Baraawe ay tahay in uusan u tartami karin kursiga uu iminka ku fadhiyo ee sumadiisu tahay 145 Mr. Moodi ayaa sidoo kale ka dhawaajiyay in qof gaar ah loo wado kursiga isaga oo ka gaabsaday in uu si toos ah u weeraro la taliyaha amniga qaranka Fahad Yasin Haaji Daahir oo sida la fahamsan yahay ka dambeeyay talaabada lagu ciliyay maanta tani waxay cadeyn u tahay qof kasta oo la shaqeeya dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dilaaga qosla Fahad Yasin Haaji Daahir qofka marka ay ku shaqeeystaan gabi ahaanba si weyn ayay u baahdilaan asiga oo si hadlayay muuday ayaa waxa uu yiri umada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa beesha caalamka intaba in uu maanta xadgudubkaasi ugu dhacay sababta loo diidan yahay in aan meesha tago waa in aan u tartamo kursiga ayuu yiri waxa iska leh kursigaasi qabiil ee qof gaar ah iskama lahan ugu dambeyntii waxa uu sheegay in uusan marnaba ahayn nin loo hanjabi karo uuna ka hareynin xuquuqdiisa isla markaasina waxa dhacay maanta la iskula xisaabtami doono kursiga laga hor istaagay Mr. Moodi inuu u tartamo ayaa waxa si gaar ah loogu xiray nin lagu magacaabo Maxamed Wiili Cabdullaahi Sheikh oo reer Australia ah sida ay ogaatay calaamada media dhinaca kale Cabdiraxmaan Cabdi Shakur Warsame iyo kulan jismar reexaan oo la siiyay shahaadada musharaxnimada guddiga doorashada galmudug ayaa maanta shahaadada musharaxnimada guddoonsiiyay Cabdullaahi Aadan kulan jismar reexaan oo ka tirsan hay'adda nabadsiga qaranka sidoo kalena kamid ah saraakiisha lagu eedeeyay dilkii Kraan Tahliil Faarax Cabdullaahi kulana oo u sharaxan kursiga hob ever afartan ayaa waxaa la tartamaya Xasan Cabdi Jaamac oo la rumaysan yahay inuu yahay musharax malxiis ah ayada oo la filayo inuu kulan jiisma reexaan halkaasi kursiga ku qaato sidoo kale guddiga ayaa shahaadada musharaxnimada siiyey siyaasiga weyn Cabdiraxmaan Cabdi Shakur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta sanadkan u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdi Shakur Warsame oo raadinaya kursiga hob 138 ayaa waxaa booskaasi kula tartamaysa Naciima Xuseen Cali oo iyada la rumaysan yahay in ay tahay malxiis iyada oo la filayo inuu Cabdiraxmaan si fudud halkaasi kursiga ku qaadan doono
danka kale waxaa shahaadada musharaxnimo la siiyay faarax abdidiini oo ka mid ahaa wasiirada galmudug kaas oo u taagan kursiga hob eber eber todobo si kastaba ha ahaatee birinta ayay dhacaysaa doorashada isla markaasina waxaa la filayaa cabdiraxmaan cabdishakuur warsame inuu halkaasi ka soo baxo sidoo kale dembiilaha weyn dilaaga weyn kulandiis mareexaan ninka qaraabada ay yihiin dhoohane maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa asigana halkaasi la filayaa in ay odayaashiisa u codeeyaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya maxaa sababay dagaalka ciidanka cabdulaahi kulanajiis mareexan iyo kuwa cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ee ka dhacay magaalada dhuusamareeb isla markaasina dagaal xooggan ayaa halkaasi ka dhacay faahfaahina dheeraada ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya ciidamo kala daabacsan musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame iyo dilaaga weyn cabdulaahi aadan kulanajiis mareexan oo ka dhacay magaalada dhuusamareeb kulanjiis mareexan oo qaraabo la ah dhoohane maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa halkaasi waxaa u doontay kursi xildhibaannimo uu ku dhuumanayo isla markaasina waxaa loo haystaa dilkii karanta haliil faarax iska hor imaadka oo xalay ka dhacay gudaha magaalada ayaa waxaa ka hadashay dowlad goboleedka galmudug oo digniin culus u dirtay musharaxiinta ciidamada la tagay halkaasi taliyaha saldhigga booliiska dhuusamareeb gaashaanle maxamed aadan warsame oo la hadlayay wariyaasha ayaa ka hadlay israsaasayntii dhex martay labada dhinac inkastoo uusan shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay halkaasi balse wuxuu tilmaamay in la xidhay askartii halkaasi isdagaashay gaashaanle maxamed aadan warsame ayaa sidoo kale xusay in dagaalkaasi uu sababay khasaare kala duwan isla markaasina uusan shaacin khasaaraha rasmiga ah saraakiisha ciidamada khilaafku dhex maray ayaa waxaa kala dhex galay ciidamo ka wada tirsan dowlad goboleedka galmudug waxaana lagu xiray saldhigga booliiska askartii bilowday dagaalka ama fowdada ayuu yidhi taliyaha ugu dambeyntii wuxuu digniin adag u diray musharaxiinta ciidamada la tegay caasimadda galmudug dhuusamareeb wuxuuna tilmaamay in aan la aqbali doonin fal kasta oo dhaawacaya amniga galmudug si kastaba musharax madaxweyne cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa u tartamaya kursiga hob 138 halka cabdulaahi aadan kulanajiis mareexaan loo xiray kursiga hob 40 labadan kursi ayaa waxaa doorashadooda la qaban doonaa 14 Febraayo oo ku beegan maalinta isniinta berri ah si kastaba ha ahaatee dhuusamareeb ciidamo xooggan ayay la ciirciiraysaa dhoohane maxamed cabdilaahi farmaajo iyo qoorqoor ayaa dilaaga weyn cabdulaahi kulanjiis mareexaan u xiray kursiga hob 40 isla markaasina waxa ay doonayaan inuu halkaasi ku gambado dembiyada loo haysto dhinaca kale allah u naxariistay abwaan cabdikariin jiil oo ku geeriyooday magaalada muqdisho allah u naxariistay waxaa maanta magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya ku geeriyooday abwaankii weynaa ee soomaaliyeed cabdikariin faarax khaaray jiil oo maalmahan dambe ku xanuunsanaya caasimadda geerida ku timid marxuumka ayaa waxaa xaqiijiyey qaar ka mid ahay eheladiisa iyo bahda fanka wuxuuna ku dhintay isbitaalka erdogan oo horay loo oran jiray digfeer cabdikariin jiil ayaa waxa uu ahaa oday soomaaliyeed iyo mulaxamiiste cajiib ah waxaana ka mid ahay heesaha uu laxanka saaray heesta beledweyne ee samatar qaado sidoo kale wuxuu kaalin weyn ka soo qaatay fankii barisamaadkii gaar ahaan xilligii uu dhisnaa tiyaatarka qaranka soomaaliyeed dhinaca kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda ayaa ka hadashay geerida ku timid marxuumka waxayna tacsi u direen eheladiisa iyo guud ahaan bahda fanka wasaaradda warfaafinta oo qoraal soo saartay ayaa sidoo kale abwaanka alla ugu bariday inuu ka waraabiyo jannatulfardowsa allah u naxariistay abwaan cabdikariin jiil wuxuu sannadkii 1943 ku dhashay magaalo xeebeedka hobyo ee gobolka mudug dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka